xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaanka Xanan Buuro oo ka tirsan gobolka Galgaduud halkaasi oo dagaal xoogan uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Dagaal shalay gelinkii dambe soo bilowday soona gaaray ilaa xalay ayaa ka dhacay deegaanka Xanan Buuro ee gobolka Galgaduud waxaana dagaalkan ka dhashay qasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dadka deegaanka ayaa ku soo warramay inay dareemayaan xiisad u dhaxeysa laba maleeshiya beeleed oo wali deegaanka isku hor fadhiya kuwaasi oo laga cabsi qabo inay dagaalamaan. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa socda iyadoona aysan jirin wax waanwaana oo laga dhaxwado dhinacyada is hor fadhiya sida ay sheegeen wararka aan deegaanka ka helayno. Dowladda deegaanka ayaa waxaa ku sugan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee gorgor kuwaasi oo halkaasi u tagay in heshiis kala dhex dhigaan beelahani balse wali kuma guuleysan arrinkan kadib markii dhinaca ka mid ah maleeshiyaadka dagaalamay ay ka biyadiideen in ciidanka ay gudaha u galaan deegaanka si xal looga gaaro dagaalkan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa horaan dowladda Soomaaliya ee dowlad goboleedka Galmudug ugu eedeeyay inaysan doonaynin inay kala dhex galaan labada maleeshiya beeleed ee dirirtu ka dhexayso.